السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إله شرك دونك نجح شاب ما ود السلام انتهين ولا يوان السلامي قديقين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واني وصل لابتي ما انت وحانيدين ودا البرغرام كما انتي هوري هايد سيدي محايدة حضايي dumarku baasha maxaa dhahda hormoonkoodu markay gaaraan 57 jir ilaa 50 jir sidoo kale bedbedelmayaan doorkii hore ka soo hadlay iyo siday noqonayaan iyo waxyaabaha la kulmayaan iyo maxaa dhahda waxas wuxoogay baan maxanadeedii soo yaro duuba clipka marka maxaa dhahda clipkan maanta ka hadlaya waxa weeye waxaad cuni lahayd fitaminada cuni lahayd waxa sameyn lahayd information ka qaar baan idin soo sheegay laakiin waxa aniga maanta ila haboon inaan maxay raahdayay haddana idin sii faahfaahiyo oo anigu ku jiro dadka fitaminada qaadanaya fitaminadaas waa dhowr xabadood waxyaabaha la idin siinayo maxaa advice-kana waa adigu isla kii hore un laakiin haddana lagu soo celinayo in case dadkii hore aanay hore dadkii dad hore aanu arkin kanay arkaanay maxaa dhegeystaan oo maxaa dhegeystaan ku sidaan hore usoo sheegay waxa weeye menopause-ka hormoonka dumarka waxaan marka da'doodu soo korodho 50 bi ka bilaabmaysa ilaa iyo 50 inta u dhaxaysa jirkooda isbedbedelaya dumarka maxaa dhahdayay caadadii baa yara wareereysaa sidaan hore usoo sheegay maxaa dhahday vitaminada baa maxaa inagu horta soomaalida hadoona vitaminada waa very low weya aad bi maxaa hoos u yaalin vitaminada waxa cunto fiicanna ma qaadano ma nasanno siiba dumarku ma nastaan inta badan way ordayaan marka hadhato dumarka jirkoodii waxaa ku dhacaya xanuun badan baa ku dhacaya gabadhii isma garanayso markaana waxaan lahaa dumarka waxaan lahaa marka horta marka ugu horeysa waa inay naftiina ilaalisaan dumarku ku hadaad ilma haysatii iyo hadaad ilma haysanin waa inay naftaada horta ilaalisi waayo hadaad adigu aanad awood haynin orod maxay dhahday itaal aanad haynin dareerkaagii wuu kaa dayacmayaa caruurtii way dayacmaysaa marka ugu horeysa adigu horta weyna naftaada nafaqaysid ku naftaada weyna uroonaatid laba qof kale wax kaagale ma jirto walaa nib wax kaagale walaa caruur wax kaagale naftaada horta number one priority waxaa siisaa naftaada ku 50 hadaa soo gaadhid oo cimrigaagi ilahay kusoo gaadhsiiyo isbeddel baa jirkaaga ku dhacaya ama rumaysa ama ha rumaysan ma fahanta isbeddel weyn baa ku dhacaya jirkaaga haddaan caadadu kaa xumaanin jirkaaga isbedbedelaya hormoonkaaga isbedbedelaya beedka ilmuhu ka dhasho ayaa isbedbedelaya marka adigu maxaa dhaa kole wuxuun baad isku war arkaysaa ku afartan markii soo gaadhana waa maxaa dhahday waa xawey startkii waa beginnerskii maxaa dhahday hormoonku halka ugu weyn u marayo u bilaabmayaba marka waxa weeye intaa u dhaxaysa oo dhan waa inaad maxaa dhahday naftaada u runatid vitaminka cun hurdada waa inaad ka dheregtid habeenkii si fiican u seexatid haddaad ilmo yar haysatid na dee kolle hurdada kugu yaraanaysa waan ogahay laakiin tirigaree ilmaha maxaa inaad siixatid oo naftaada hurda naftaada ka dheregto vitamin ina naftaada maxaa dhahday aad siisid cunto fiican inaad cuntid stresska iska ilaalisid adduunkan waxba ha israacinina adduunkan beri baa laga tegayaa ilmahana beri maxaa dhahday aad daba ordisid aakhiro markhaati ku noqon maayo ma fahantay maxay dhahdayay caruurtiina diska qorso anugu malihi caruurta daaqada ka qatuura idi malihi anugu laakiin naftaada waa inaad horreysisid marka ilmahaagana maxay dhahday marka qof adag noqotid oo maxaa dhahday jim maxaa dhahday awoodiisu adag tahay awoodiisu strong tahay wax walba u qabsan karayo ilmahaagina meel baad kasoo saari karaysaa laakiin markaad daciif tahay ood xanuunsanaysid wax kaa maqan yihiin ilmahaagina wuu kaa dayacmaya waa ku
marka maxay dhaadayay in marka ugu horeysa waa saa soo sheegay ashilad baan ku daba xirayaa ashiladaana dhegaysta waa afafka kale ku hadlaysaa laakiin waa fahmaysaa waa english english waa second language soomaalida marka wuxuu kale waa fahmaysaan inta yurub joogta waa fahmaysaa inta mareykan joogta waa fahmaysaa inta waddanka joogtana kale waa fahmaysaa marka waxa weeye hadalka isku soo duuduub waxa weeye naftaada u roonow gabadhay 53 kad gaadhid ilaa 50 inta u dhaxaysa waxa weeye waa inaad maxaa dhahda marka soo roonays laakiin awoodahaaga waa in maxaa dhahdaayay ayaa sii yaraanaya sidaadii hore jam noqonaysid maxaa dhahda marka waa inaad maxaa naftaada u roonatid dumarka dhasha ku dhalaya late waxaan ka hadlayaa wiiki dambe waqtiga soo socdaan ka hadlayaa late dumarka ku dhalaya markay soo gaadhaan wixii ka dambeeya 53 wixii ka dambeeya soo gaadha waxa weeye iyagana qayb baan kaga hadlayaa hadii ilaahay ka dhigo oo waayo dumarka maarata markay late soo gaadhaan caruur hay dhalaan wixii 53 ka dambeeya markay caruur dhalaan oo kale waxba caruurtooda xanuuna iyo waxba la soo darsa inkastoo xanuunka ilaahay gacanta ku hayo oo deekii yaraanta ku dhalay iyo kii kaleba maxaan dhahday dee ilaahay wuxuu qur-aanu siigeynin laakiin haddana waxaa jirta siyaabo oo maxaan dhahda dhashu markay qofku daadiisu yaro weynaato dhashiisuna maxaan dhahda yaraa maxaada waxyaabaha ula kulmayo uu si yara darso kow marka maxaan dhahday waa dumarka raggu hadday 100 ku dhalaan iyo hadday 20 jir ku dhalayaan caruurtoodu waxa uma noqoto laakiin waa dumarka weyn dumarka caruurtoodu wax ka yara khaldan yihiin ka yara wax maxaa yara xanuunadu ku soo yara taaga markay da'doodu dhaafto wixii 53 ka sarreeya wax ku dhaldhalaan marka taana wiik adu waqtiya dambaan insha allah ka soo hadli doona marka clipkan kilib ku xigu ma kaga soo hadli doonaa bal kilibkana maxaan dhahdaa isu gudgudbiyo bal dhegaysto ka faa'iideysta oo bal wixiiyaa kale yihiin maxaan dhahdaa su-aalo ka qabtaan ila socsiya de waxaan idhi asalaamu calaykum daawasho wanaagsan maca salaama waynoo iyo mar kale hadii ilaahay ka dhigo maca salaama. What does this actually mean? Hormones are compounds that our body makes that regulate so many different functions within our body. And they can be impacted by stress, the amount of exercise you're getting, what you're eating, and your environment. Some common symptoms of hormone imbalance can be things like anxiety, fatigue, hair loss, or even hair growth, weight gain, and PMS. When we talk about hormone balance, there's four key hormones that you should know about. The first key hormone we're going to talk about is cortisol. It's the main hormone released in response to stress. When it's high, our bodies can experience fatigue and weight gain. Insulin is a hormone that's released from the pancreas in response to the foods that we're eating. When insulin is high, this can encourage your body to store fat. Thyroid is a hormone that impacts our energy and metabolism. If you're feeling tired or sluggish, or you're noticing your body holding on to weight in different ways, it could be because your thyroid is being impacted. The last one we're going to talk about is estrogen. Estrogen is a hormone that regulates our menstrual cycle. At age 35, sometimes estrogen levels can decrease, and this can lead to mood swings, night sweats, and an irregular period. So the good news is there's a lot of things we can do to regulate hormones. We can manage our diet, we can move our bodies, manage stress, and there's also some key supplements that can help regulate and balance hormones in our body. The first thing you can take is fish oil. Fish oil contains omega-3s, which are building blocks or precursors to making hormones. A 2012 study found that more omega-3s in the diet actually help decrease insulin resistance. Next up, we have vitamin D, which can play a critical role in the production of hormones like estrogen. It can also help with insulin resistance and balancing blood sugar. Next up, zinc, which is an important mineral for thyroid function health. Some women that are taking birth control can have lower levels of zinc, so make sure you're getting enough, either through supplementation or your diet. Check with your doctor, however, because it can be easy to hit the upper level of zinc. Besides these crucial vitamins and minerals, herbs can also help balance hormones. Vitex or chasteberry can help increase the amount of progesterone we have circulating in our body. This can help ease menstrual cramps and PMS symptoms. And finally, we have rhodiola rosea, which is an adaptogen. Adaptogens are roots of certain plants that can help our bodies more effectively respond to stress, which helps decrease cortisol levels. Besides just taking supplements, there are some powerful lifestyle techniques that you can incorporate.
Getting sunshine, sleeping adequate amounts, having a balanced diet, and movement are all key lifestyle factors that can help balance your hormones. There you have it, hormone balance in a nutshell. If you have any additional questions, comment below. If you like this video, give it the old thumbs up, and I will see you guys.